madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada beledweyne xarunta gobolkaasi hiiraan isagoo madaxweynuhu uu tacsi u dir dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi kuwii dhaawacmayna uu ilaah uga baryay in markaasi uu caafimaad taam ah siiyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu maanta tacsi u diray dhammaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay saldhigga booliska ee magaalada beledweyne oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ciidamada amisom ee ka socda dalkaasi jabuuti. Madaxweynaha soomaaliya ayaa waxa uu yiri waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii waxyeeladu ay kasoo gaareen qaraxii maanta, waxaan dhammaan shacabka ugu baaqaya inaysan ka niyad jabin oo aysan rumaysan argagaxa ay wadaan kooxaha nabaadiidka ee al-shabaab maadaama looga adkaado dagaalka ayaa waxay ka badin la-yihiin buu yiri inay shacabka laayaan oo ay geliyaan argagax iyo cabsi joogto ah. Dowladda waxaa ka go'an buu yiri inay dalka ka ciribtirto kooxaha shacabka soomaaliyeed ka hortaaga nabadda iyo horumarka. Ciidamada dowladda iyo maamul gobolka Hiiraan ayaa baaritaano waxay ka bilaabeen magaaladaasi beledweyne qeybo ka mid ah iyagoo markaa sidoo kalena hubinaya inta uu la-egyahay khasaaraha halkaasi ka dhacay. Waxaana falkii maanta ku geeriyooday dad fara badan, kuwo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii saldhigga booliisku ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ee ka socda dalkaasi jabuuti ee kooxo hubeysani weerar ismiidaamin ah ku qaadeen kadibna ay saldhigga gudaha u galeen iyagoo markaasi halkaasi uu ka dhacay iskoorimaad aada u xoog badan.